maayarka magaalada Buur ama Saleeban Xasan Xadi iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta gobolka Nawdal Saleeban Aadan Samatar ayaa waxa ay eedo kala duwan ka difaaceen, isla mar ahaantaasina ka hadleen dhul dan guud ah oo ku yaalla bariga magaalada Buur ama kaasoo ah buur dusheed. Qoysas kala duwan ayaa eedeyma dhowaantana u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Sayliici, iyagoona ku eedeeyey in dhulkaasi uu xoog kaga qaadanayo isagoo shaarka dowladda adeegsanaya. Hase yeeshee, maayarka Buur ama iyo isuduwaha howlaha guud iyo guryeynta ayaa tilmaamay in dhulkaasi uu yahay dhul dan guud ah oo ay dowladdu leedahay, isla mar ahaantaasina bulshada looga faa'iideynayo. Beerna maayo horta meesha waa Buur, waa figta halka ugu sarreysa wey. I don't know de ninkan aad wax iga weydiinaysaan xaal ka hadlayay ma ahayn de hadalka dhulka anaga ka mas'uula qoyska runtii hore waan isku aragnay waana ka wada hadalnay waxa weeye hadalkooguna wuxuu ahaa ummada kale waxay qabto oo maanu la qabnaa meeshuna waxa weeyaan meel qoys loo doonayo maahe waxa weeye waxa laga dhisayay caruur qaybta koonaha waa taangi biyood baa laga dhisay qaybta kana waxaa laga dhisay meel caruur caruurta curyaamiinta oo la doonayay in meel ay galaan oo cuntadana loogu sameeyo ama waxna lagu baro in laga dhiso waana iga horreysay runtii maaha wax imika bilaabmay wayna iga horreysay qoyskuna dee waxa weeyaan nidaam dowladeed uun in loo dacwoodo ahayde miidiyaha kulley arrintu kuma qurux badna annaga inoo taallo dee howlgal baa laga sameeyey meesha waad ogtiinoo waxa la sameeyey waxaanu sameynay xayndaab sidaa dee saaka markaad tigteen soo calaamada kulley waad aragteen calaamadan maalin dee saaka waad joogteen saa lay sheegay marka meeshu horta saas u ahaa qorshaheegu wax qoys lagu eedeeyana maaha wax qolo kalaa ku dhaawacanto mag lagaga doonana maaha kuwii ku dhaawacmay iyo kuwa xali hadlayaba waxaan leenahay war meeshaasi waxa weeyaan wax ummadda u dan ah oon la kala lahayn ayaa laga qabanayaa meesha waxa weeyaan wixii dan guuda meel ha loogu soo wada jeesto cidna ayaan lagu eedayn dhulka danta guuda horta dhulku waa sidaa idii sheegay oo qorshaheega iyo meesha sidaad aragteen cagaftu martay waa meel iga horreysay oo qorsheynteeda iyo nidaamkeeda iyo go'aaminteeduba ilaa barasaab waa howl iga horreysay afhayeenka horta waxaan isleahay arrintaa isaga uu ku degdego oo shaqadiisi may ahayn laakiin meeshu waxay ahayd haddii xataa cid ka hadlayso haddii cid sharci u haysato cidda loo iman lahaa ee kala cadaynaysa habeenaysa waa annaga annaguna dee oreedi howlgal baaba ku jirno waad aragteen oo shaqaaba ka socota imika meesha shaqa dan guuda oon dee shaqsi loo wadine kuwii hore ku dhaawacmayna waanu xirxirnay kuwaan qoyska kalena dee xabado may ridin laakiin dee way hadleen waad gartoomaa hadalkaasina kuma qurux badnayn ka u jawaabayna kumay qurux badnayn runtii dhulkana annaga caddaynaynaa inuu yahay dee dhulka shaqadu ka socoto halkaasoo keliya ayna ku ekeyn toddoba buurood oo magaalada ku xeersan insaa loo sameynaya hadduu ilaahay idhaahdo dhammaantood gacanta dowladda la soo gelinayo qoyska hadlayana waxay ka mid yihiin uun laga qaaday dhulkaas la nidaaminaya hadduu ilaahay idhaahdo runtii waxaa jira xeerkan xeer sabatiinka waxa uu sheegayaa dhammaan wixii buur iyo maxaa ku dhahday doox ah inaanay noqon karin inaanay noqon karin wax cid gaarihi leedahay waa wax dan guuda oo wax waxa weeye shacabka ka dhexeeya dowladda ayaana mas-uul ka ah marka buurtaasi sidaad ogtihiin waxa ku yaalla maxaa ku dhahday kaydkii biyaha ee magaalada Buurama waxaad ogtihiin magaaladan inay tahay magaalo maxaa ku dhahday koriinkeegu uu yahay mid aad iyo aad xawli ugu socda taangigii marka hore ku yaalay maxaa ku dhahday meeshu runtii wuxuu ahaa mid loogu talagalay inuu waraabin karo dad ilaa 200 kun oo qof maxaa ku dhahay ka kooban hadda waxaad ogtihiin populationka magaalada iyo sida uu u korayo waxaa lagu rakibayay taangi cusub oo gaari karaa ugu yaraan 500 kun oo qof ilaa 1 milyan oo qof inuu waraabin karo oo fil mustaqbala marka taasi waxay keentay in taangi labaad waxa weeye maxaa ku dhahday lagu sameeyo buurtii kaydka buurtu horta siday u dhan tahay waa dan guud weyn cid gaarahoo sheegan kartaana ma jirto beertuna waa beer wixii buurihina waa buur weyn dhammaan buuraha gobolkao dhan maxaa ku dhahay waa dan guud marka buurtaasi wax cid maxaa ku dhahay gaarihii ay jago ka qabsanaysa maaha mas-uuliyiinta qarankana marka ay dadku hadlayaan
إن حاكو رهضي وح آني قيين لقوع فلقادية ماها وانا قوان دولديد ويهي كلي قيودون ماها بور تاسون ماها دمان بورها كلا اي وح ويهي مقالة دا كودو اما كو هري ريسان سيدا سيدن قودو يهين مركا حالكا وحان حاكو رهضي شيغي يهين بور تاسي تهي بور دن قودا سيكا سباها ها تي نور كالاسكو هستو دا وبيال واكن إذين موغدا واكا دولد ولاد هاي وانور دن قودا قويسسكونا إليهين أنك عيالي برسي دولدو إياد وحي شيغي ساين دولكاني لوغا فايدين دولو برشادا إسلامارحان تاسينا أي دولدو وحي ورأكسن وادكسن إيسو بس أمورهاني هالكا إسال ديگان دولان إلا إياها دا معدا نوحك ديه تيبيق عالمي ستار بورما